madaxweynaha qaranka Soomaaliland mudane Muuse Bihi Cabdi oo safar shaqo ugu maqnaa dalka Itoobiya caasimadiisa Addis Ababa ayaa intii aanu ka soo dhoofin waddankaasi waxa uu kulan kula qaatay hoteelka uu ka deganaa Addis Ababa orodyahanka caanka ee u dhashay Soomaaliland una ordo waddanka Britain adduunyadana looga yaqaano Mo Farah kulankaasi ay wada yeesheen madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Bihi Cabdi iyo Mo Farah waxa ay ka wada hadleen sidii dhalinyarada Soomaaliland loogu dhiirigelin lahaa arrimaha isboortiga Mo Farahna khibradiisa ciyaaraha uga faa'iideyn lahaa da'yarta Soomaaliland ee jecel arrimaha ciyaaraha iyo orodada waxa kale oo xusid mudnayd in madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo Mo Farah ay wada sameeyaan orod walow aanay diyaar u ahayn madaxweynaha Soomaaliland iyo Mo Farah haddana waxa u suurta gashay in yar ay wada ordaan si dhalinyarada Soomaaliland loogu dhiirigeliyo ciyaaraha iyo orodada si ay uga fogaadaan balwadaha iyo arrimaha taariibka isla markaana ay ugu mashquulaan ciyaaraha yarta jecel orodaduna ay ugu daydaan Maxamed Farax isla markaana ay ka gaadhaan darajada uu ka gaadhay orodada Mo Farah oo warbaahinta qaranka Soomaaliland ay wax ka weydiisay dareenkiisa ku aadan kulanka uu la qaatay madaxweynaha Soomaaliland ayaa waxa uu kaga jawaabay hadda wallahi madaxweynaha hadda waa sharaf weyn saan soo kulmay ordna uu ku jiraa oo de waa qof isku fit oo ordaya waan malaynayaa ordkan maalin kasta ordan malaynayaa socodkiisa ka arkay talaabadiisa ka arkay saa sidoo fudfudud yahay marka waxa u baahantahay in saan soo kulmay ku dadaalno dhalinyarada u dadaano waddanka joogna Soomaaliland meel kasta joogan sidee ugu soo saari lahayn next mow Mo Farah kelmadda ugu dambeysa ku weydiinaya waxa tahay inuu dhashay Soomaaliland una orday waddanka Britain boqolaal dhalinyaro oo reer Soomaaliland ayaa ku daawanaya in maxaa talaad siin lahayd walaal waxaan talin siin lahaa oo tahay alxamdulillah waddankeena maanta meel fiican maraya amba chance kan ka faa'iideystay adduunka ku tegay waa Yurub sideed jir baan ku tegay marka chance waana opportunity way leedahay waanan caawino gacan qabanno de xagga sportiga noqoto ade role model noqoto qalabkii iyo alaabtii ku caawino ayadna de ay ku dadaalaan maanta qof strawberry maanta bilaabay orod barina heer ku gaaray ma jirto aanu waxaan ku bilaabay 12 jir haddana 15 ma jira oo maanta ma meel fiican ka maraya marka intaas sanadood waa la soo jabasay la soo kacaysay marba jirtay si fiican u ordin waana ku dadaashay nin Axmed Saki Daahir Xasan iyo Ibraahin Cabdiqaadir Ibraahin Eagle warbaahinta qaranka Soomaaliland caasimadda waddanka Itoobiya ee Addis Ababa